بسم الله وانت هي لكينا سانو اجي هاي وفيرها اريغا اكنا سانو اجي هاي وكاس باست مكروني ذاني يا عبتان كاني عبتان كحالك سمي فرد ان كفا ايدي سشوعا وباشون بير يو سيناس ابل اما لين معان يا باشون يا حالك سمي بياس مركوا كنا كفا إذي سشوا عن سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وانت حنكرسانا ينا باست مكروني باست داس حنكرسانا ينا إن شاء الله انت حنكو يسنا هيلب كان فيرها وهيلب فيرها عريح sayan wa sheeli doona baastada qoon doona inta aan ku heysanay hilib shiishid aan soo karinay waxaan haysanaa waa bataati inta aan ku heysanaa kabsar caleen kabsar caleen la shiiday inta aan ku heysanaa cusbo waxaan waa xawaash maraq maji iyo reyka inta aan ku heysanaa yaanyada shiidan waxaan haysanaa barbarooni waxaan haysanaa basal iyo yaanyada yaryar qudaartan ayadan waa shiidi doonaa cabitaan ka dhigi doonaa bahalkan biiraa dhahaa waa piyaas inta waa liin dhanaan tan waa liin macaan iyo passion intaas isku soo shiidaynaa insha allah ka faa'iideysasho wacan walaalahayga qaaliga waxaan rajaynaa inaad subscribe ka isaartiin like tan ii badisiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hilibka marka horeysa waa kana biyaan ku soo karinaynaa kadib waa shiilaynaa ka faa'iideysasho wacan suugadeenu waa kana markaas ku soo darbarsanay haddana waxaan ku darsanaynaa ugu dambeyntii barbarooniga waxaan kadib baa soo dabka saaraynaa makaroniga maragadaan ina waa diyaar hilibkeen ina waa kana saan u soo karaya suugadeen ina waa kana waa kana basta ina saan u ektahay basta ina maanta baas makaroni ku shugan tahay ilay intaas ka reebay fashion keen waa kana markaa kasoo gurnay mirihi ama kala soo baxnay liintii iyo waa kana birki intan waxa ay soo nabkeer half kiis oo sukar ah intan waxa ay soo nabiyo waa soo shiideyna iyo kusoonayna miraha passionka ku darayna waxaan ku darayna liinta iyo birka waxaan ku darsanayna sokartaana waa soo shiidayna cabitaankeen waa kana waa kana markaan shiida qashinkan ka bixiya wakaas cabitaankeen waa kana waa soo qasanay laga sameeyey passionka passionkana laga sameeyey iyo liin soo qasna waa kana maasha allah ka faa'iideysasho waa walaalahay qoraxda badan baastadeena waa tana wax yaraa u dhiman hilibkeenana waa shiila dana suugadeenana waa taas waa diyaar kana hilibka soo shiilayna hadda kana hilibkeena xawaash iyo stoona ku darnay markaas soo shiilna stoona kanayna
راح اقلهم قدر الكبسر عليه. خذينا وصاد ديارسلنا هلب كاني نقرح ذانا كسوا بحيما ان شاء الله تبارك الله. هلب كاني واكنا قرح ذانا كسوا بحي باستو الدوش كسارنا هنا اكنا هلب كاني ما ان شاء الله وحانا يسنا بس باشيتني ليش هو بس بس أعطينا غذي نخور أحدا سيكسوا بحد المانتا كفايدي سشوعا ولا لهيجا عم بتانكي أنقصنين وكاس هكنا على تاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.